بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو عبد المهد احمد تاكو وحانا هاي قدوميها دق مدى ميرتغو وحان امهد الينا ابو الرينتي الى سبحانه وتعالى كدبنا وحان امهد الينا يا دولة فدرات الصوماليا ايه دولة قبلات كهر شغل للغضبة انتا كدب وحان ربائنا هالكان يقصوا قدبيو وربيهم قوغن وقصة بسان حالات ديقان كميرتغو ميرتغو وحنتي ديقان باحد له ويكونوا ليهين إن كبالا من دد طبعا كن أو قويس كبالا يكونوا ليهين وحان مركا ربائنا نلو ذاقو بخد الصحافة دا إذا في شنك قرنق الصوماليات معلومات كنتي مركي قلدي خوارج تاهيادي ديقانة دان حيستي لغا حريي كسو كردي ديقانة دان إرشابة اللي قودها كارهان نكا ميرتقو ميرتقو كنتي مركي كعانت عدو كجرتي وحجري وحليرا دو عبورن ولغو هاي برشدة صومالي دا سقود يا سيجارة دادك ديقان كان قلدقان ديقان كان ميرتقو مركا waxa xogtiisu faahfaahsan ay tahay markii ay kasoo gudubtay gacantii adagu qawaarijta dawladda Soomaaliya ee gacanteeda soo gashay waxa ku soo kordhay runtii waxbarasho in waxaan waxa ka furan dugsi hoose dhexe iyo sare sidoo kale to waxa aad iyo aad u soo hagaagay dhismayaashi iyo ganacsiga deegaankan Mirtaqo Mirtaqo waxa ay hadda haatan leedahay ganacsiga qaybihiisa kala duwan sida baad layaashi iyo arwooyinki iyo sidoo kalanto jumlo iyo tafaariiq ayaa lagu iibiyaa halka waqtiga hore ee qoladan qawarista ah ee gacanta ku haysay ay ku jirtay go'doon oo aysan soo gudbi jirin waxa uu bini'aadanka meesha joogay unaan mahay wax ka badan hadda ganacsigeeda aad iyo aad ay u ballaaran yahay sida aad soo aragteen intaa kadib waxaan rabaa inaan soo gudbo qaybta amniga oo runtii ah qaybta ugu xasaasisan ee deegaanadan dib horeynta ku socoto aad iyo aad loo hadal hayo gacanta cadawga Mirtaqo waxay moogtahay muddo dhan 7 sano gacantaas ay ka baxsanayd 4 sano kamid ah way ku hareereysnaayeen iyagoo haysta lamadeen laakiin 3 sano ugu dambeysay iyo kasii dambo markii dowladan uu hoggaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halka qabtay oo ku baaqay dalka horeyntiisa inta kadib ahayd waxa way aad iyo aad ayay u soo koraysay amnigeeda amnigeedu hadda 100% waa safe waxaan haatan u soo qulqulaya waan rajeynaynaa qaybihii ugu horeeyay inay soo gaareen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah oo runtii deegaanadan mashaariic kala duwan aan rajeynayno inay ka hirgeliyaan waxa aan dib u furnay oo aan markii aan maamulkan dowladdu ka dhistay hadoo isbitaalkii Mirtaqo waxaan sidoo kale aan hirgelinay deegaanka bilicdiis inaan soo celinno ayaan iyadana aad uga shaqeynay anagoo u sameynay argooyin haatanna waxaan rajeynaynaa inay noo bilaabo doonaan degmadii iyo gurigii degmada iyo sidoo kale saldhigii inay noo bilaabo doonaan anagoo la kaashan doona dowladda goboladka Hirshabeelle mar haddii cadowgaaga aad uga garato waxaa loo baahan yahay marka inaadan mar dambo qalbigaaga uusan dib ugu soo noqon dadka deegaanadan waxay isku dayeen inay handadaan waxay isku dayeen inay telefoonna ka soo wacaan waxay isku dayeen inay dhahaan sakawaad waxa la yiraahdo oo ummadda lagu qaribaayo sakawaad u bixiyaan oo bil kasta la qaadayo sakaa bil kasta sakaa la qaadayo inay dadka mar walba ku cabburiyaan soo dhiibo ugu baaqato 2 sano keen ay waxaas inay dhahaan laakiin dadka deegaanka taas way diideen markii ay diideen inay qoryahooda qaateen in eedkay uga hortageen kabacdina waxa waayay ka dhacday dawladduna waa ogtahay dadka shacabka ahna uu ogyahay waxaan rabnaa marka ugu dambeyntii inaan kusoo gabagabeeyo anigu u mahadcelinaya telefishinka qaranka waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka deegaankan jecel dibadaha iyo muqdisho iyo meel kasta jira deegaankii waa qurnaa loonayna dib ugu soo laabta waxaan rajeynaynaa in daara laga dhisi doono waxaan rajeynaynaa in nabaddan dadka deegaanku ay dib deegaankan xoog laga sameyn doono sida haddaba bilaabatay oo guryo dhagxa sida aragteenba dhagax laga dhisaayo oo filooyin laga dhisooyo waxaan rajeynaynaa marka in dadku aad uga qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantahay.